Professor Cali Khalif Galeen ayaa ka digay dib u dhac ku yimaada wadahadalada Soomaaliland iyo Khatumo oo 10 bishan aynu ku jirno loo ballansanay inay ka qabsoomaan magaalada Burco. Hogaamiyaha Khatumo ayaa eedeyn ballaaran u soo jeediyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland isagoo ku tilmaamay shaqsi caqabad ku ah natiijo wanaagsan oo ka soo baxday wadahadalada. Shirkayagu wuxuu ahaa bisha 10-keeda July, Burcuna ahaa annagaa ku wada heshiinay, iyagu kama bixi karaan. Hadday ka baxaan, wadahadalladii oo dhan bay ka baxeen, dibna uma dhigi karaan. Shirku wuxuu noqon doonaa aanan ku heshiinna ma noqonayo. Waxaan markaa odhan lahaa warbal, haddii kuwa meesha idiin jooga oo leh dhulkanaanu u dhalannay ay tahay in lagu maslaxo, in lagu masaajeeyo, war waa shaqaalihiinna kuwaas, war waa ka ku qariya qariya guncad, war faratoon waa ka xishoonnay, war fardi ahaan baan uga xishoonnay, wasiir ahaan baan uga xishoonnay, uu wasiirka arrimaha gudaha yahay. War isagu waxaanu marba la soo taaganyahay, Khatumo ma jirto, waa Cali Khaliif iyo 4, war isagu yuu haystaa. Isaga Siilaanyaa magacaabay, Siilaanyuu mushahar ka qaataa. Wadahadalladan ayaa naruuro u noqday dagaaladii ku daatay oo kooxda Khatumo ay kula jirtay Soomaaliland, taasi oo fashil ku yimaada keeni kara colaado dib uga qarxa gobollada bariga Soomaaliland. Idris Cabdiqaadir, Aerial TV.